وحاساك قودهان قبل كسول لوغة دراري عد بحنت الدورشة دا مدح تنمية سومالي لان وحانا قودها ببلشة دا كل دقان مقالة دا لاسعان وداي سفف داري روغو جيران سيدي ايوغو عوضين لهايين مدح وينا عشان تسانا يسوس عطاو قامل لها دالك سومالي لان كواسو لغا كالحولان ايو صدح دا مشارح ايكا كالشحرحان اسحاب تا سومالي لان ايوعود ودان ايو كلمية وحانا دمان بد degmooyinka hoostaga gobolka Sool ay si nabada uga socdaan codbixinta doorashadu lama hamaanka ciidamada qaranka ayaa gudanaya waajibaadkooda shaqo iyagoona sugaya amniga dalka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland barasaabka gobolka Sool maayirka degmada Laascaanood taliyaasha ciidamada military ee boolis ayaa dhamaantood sheegay inay si nabada u socoto doorashada codbixinta ee gobolka Sool bismillaahir rahmaanir rahiim waan waan codaynay waxaanu codaynay si nabad gelyo leh oo barwaaqo leh oo degan ayaa codka magaalada Laascaan uga socdaa anigu waan codeeyay waxaan ka codeeyay dowladda hoose ee degmada Laascaanood si fiican oo habsan ay hawshu u socoto nabad gelyo u socoto deganaan bay u socoto dadkana waxaan leenahay Soomaaliland oo dhan war sidaa degan gobolka Sool looga codaynayo ee nabadda ee wanaagsan haloo codeeyo intaa kadib hawlihii nabadgelyo aan halkan u miyey shaqadii qaranka ayaa ahayd doorashada dhammaan goobihii doorashada waxa uu socdaan sidii wanaagsanid ee waafaqsan nidaamka dawliga ah dhammaan ciidamada iyagoo heegan ku jira gudanaya waajibaadka qaranimo ee difaaca dalka haddana goobihii ay ka gudanayaan waajibaadkoodii si wanaagsan bay ugu jiraan goobaha waxaan leenahay shacabka reer Sool waxaan leeyahay wanaagsan sida wanaagsan ula shaqeynaysaan ciidamada qaranka ee kala duwan police iyo military baa aad baa ugu mahadsantihiin bismillaahir rahmaanir rahiim wabiina isticmaalaa calaamada muradiina wadiin awal ilaahay ma hadle doorashadu si fiican bay u socotaa dhammaan goobihii loogu talagalay in laga codeeyo si nabadgelyo ah meel la waxba laga muxuu aha wax dhibaato ay kan wadheen haba yaraatee dadweynaha waxaan nabadgelyaduna way sugan tahay dadweynaha waxaan ugu bishaareynaynaa inay nabadgelyadu sugan tahay xuduudadu wax u xiran yihiin inay si kalsooni ku codeeyaan oo iyagoo muxuu aha aan wax dareenayo wax dhibaato qabin waxaan ku boorayaa inay muxuu aha codeeyaan oo muxuu aha qof waliba qof muxuu aha meeshii uu iska diwaan geliyay ka codeeyo waa maalin weyn waa 13kii November waxaa loo dareerayaa oo codayntii bilaabay ka bilaabantay guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodna sidaas lagu bilaabantay sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa amniga sheegay guud ahaan gobolka oo ka kooban 200 iyo dhowr ilaa 200 seejo saaka si toos ah ilaa 6 subaxnimo bilaabatay waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka noocyada kala duwan ee ka qayb qaadanaya jooga goob kasta oo maanta isduq yaalla oo gobolka ka mid ah amnigii sugay si sharaf iyo karaamo aan hawshii gudanaya waxaan mar labaadna mahadnaqayaa commissionka qaranka iyo gobolka ee degmada iyaguna waajibaadkoodi gutay waxaan leeyahay shacabweynaha reer Soomaaliland meel kasta joogtaan si nabadgelyo u codeeya gacan siiya ciidamada qaranka dhamaan muwaadiniinta reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan waa salaamayna waxaanu ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee ay u gudanayaan codaynta doorashada madaxtooyada ee socota madaxweynaha oo ilaa imika u muuqata mid xor oo xalaal ah oo aan wax dhibaato ka jirin aad ayaanu markaa arintaas ugu adkaynaynaa bulshada dhammaan goobaha inta aanu ognahay ama dhammaan si aanu baday ay xaaladu tahay imika codayntu si wanaagsan bay uga socotaa si nabadgelyo ah uga socotaa wax dhibaato iyo wax qulqulada iyo wax xasilooni darro ah oo meel laba ka jira ama carqaladeynaya ma jirto ama carqaladeynaya codayntu ma jirto waxaan aad u hambalyeynayaa oo aad u bogaadinayaa ciidamada qaranka oo meel walba haday tahay goobaha doorashooyinka codayntu ka socoto iyo haday tahay xuduudaha iyo meel kastaba si wanaagsan nabadgelyada uu ilaalinaya Nuri Cali Star TV Laascaanood.